عليكم ورحمة الله وبركاته. مجاعيجا ومدنى عبد الرحمن دور خلاص صدر تسانغولي وود أنا ديبتي ماجوريتي ليدا محمد ليدي مانتا ومالين أحد وفرحة بدر سيدا دكتور تهين بريه هندم بقى إلا ودم بري إلا سيدا حد بريه هندم صار دافنا وحيالة إسخاب سير أو كجري جاريس أكاونتي أسيمبلي أو كسابسن ليدشيبكا مال هري أريمم حاجران مركان هالليني أو قاسة أنا جوالي أو لو ميس إنتربريتيد غري أو ميس إنتربريتيشن لو قطعي أو الله جر جري أو لقى رادنا إني في المال لقى أورو أنا قرت محاربة إلى أن قتيلة أدن يو ري إجارة يو بيش سمودن iyo reer bahalka Soomaalida ku nool Garissa inaan raali gelin ka bixi arinta iyada oo dad video aad u jarjaray oo naqtiile ku tilmaamayo waxun aniga horta arintaas aad uga wadanin raali gelin aad u weyn baan ka bixinaya qotiile ee Sanqur waa hal meel waa dad muslimiin baa degan dad Soomaali baa degan dad kale muga degan marka in liiga raali ahaado oo arintaas si ka loo qaadan aniga sidaan u watay iyo sidii loo tafsiiray way kala tahay waan u maleeyni aniga kulli arintan u wata maxay ahayd in sharci lagu dhaqmo kulli Soomaalidana waa iska aqaanta oo af Soomaaligi waa iska noqday agadan hadii si kala loo tafsiiro caay iska noqon kara aniga laakiin caay iga ma ahayn magaalada waa magaaladeedii waan ka shaqeyn jiray waa magaalo aad aan uga shaqeyn bari hayay aan u shaqeynay waa magaalo aad aan u jeclahay waa hasha magaalo oo maxaa maleeyni niyadeedu ku soo dhacday markaan maqlo that side of southern marka waa liiga raali ahaan anaga waxa hadda dib aan sii wadna ma laha arrimahan hadda assembly-ga ka socdaan maxaa u maleeyni waa arrimaha already hadda la xaliyo oo kootini go'aan ka gaartay oo dhaala helay maxaan ugu baaqi dadweynaha maxaan ugu baaqayaa xildhibaaniinta kale maxaan oo azimio ah maxaan ugu baaqi speaker-keenna oo aad aan u jecelnay anaga soo dooranay u kambeyn gareen habeen aanan u jiifanin oo jecelka u qabnay إلا هادنا جعلك وانو قمنا وانو ولا لكنا وحدب أو لنا عينك إيماننا مجرو أو أرنت أيدا كسابسا كل ما الهر فيديو جرا أو لوري جلجيا وإني سكر لو فامي أنا أرنت كمودنين إسبيكا وحاول دي من ملاها أنا جمي دندونين ومحاوي إني شرعي على الراع الكوت أو دوجا على الراع وحكلا أو أنا جقل على سي قيل أول نملاها كوتيني جايا نسوع لي وحيال أفجن بير بعد عي أفجن بيجي مو شقين haddana anaga diyaar maxaan u nahay kootiiniga hata markuu dhamaado oo dambe oo anaga xafiiskeena ay maano kootiiniga maadaama uu dhamaato oo dha imaaday maxaan ka rajaynaynaa speaker-ka oo aad u jecel lahayd oo isla shaqeyno oo wiilkeena ah oo wiil reer Garissa oo wali nin aad maxaaladaha aad u baaqulsan u yahay in judgment aan ka sugeyno inaan ka sugeyno judgment anaga bari aan ka sugeyno ruling waxaan ka sugeyna ay tahay inuu sharciga uu raaco le marka waad mahadsantiin insha Allah bari baan muhaamaleeyna wixii kale naga war heli doontiin laakiin sharciga waa in loo hanqaasan marka arinteed waa inta marka reer Qotiile ijaara constituency oo dhan maadaama video ga la jarjaray oo si xun loo tafsiiray maxaa raa in ay garaa lahatiin waana raali ahaanaysin assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh